diyaar garowga ciid lufidriga ayaa si aad u weyn looga dareemayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana jiro mashquul aad u badan maadaama lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyay. Waxaana laga dareemayaa qaybaha kala duwan ee suuqyada. Goobjoog ayaa booqatay qaybaha lagu iibiyo shoppingka noocyadiisa kala duwan ee gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iibiyo shoppingka iyo dadka ka dukaameysanayo oon kula kulannay goobo lagu iibiyo shoppingka, kuwaasoo isku diyaarinayo maalmaha farxadda ciidul fidriga ee maalin qura ay ka harsan tahay. Iidihii hore iidan difrena jiro waxyaaba badan maadaama ganacsigii aan ku jirna hadda ama ganacsatadii suuq aanahay ama ganacsatada magaalada horta difrena weyna jiro. Marka isku socodka magaalada iyo kala duwanaansha horta sanadkan iyo sanadkii hore waxaan leeyahay horta sanadkan maalmahan aad u roono ilaa habeenkii 7 saac bar ilaa 8 saac gaarnaa xilliga shaqada. Sanadkii hore inta badan waxaa gaari jirnay ilaa 4 saac ama 5 saac aan gaari jirnay, laakiin hadda waqtiyadii waxba ku darsamay. Inkastoo maalmihii hore ee magaalada ay qallaas yar iska jireen ama buuq yar iska jireen, ciidii hore iyo ciidan wuxuu kala duwan yahay wax badan oo aad aad uwan. Ciidii hore horta maasha allah markii ay ramadaan 5 ma ka ahayd suuqa otomaatikali wuu furnaa, laakiin ramadaankan xoogaa dib u dhac weyn xoogaa u dhacleh. Macnaha hooshii wax walbo culays dagaal xoogaa barbaraganwaas dagaalkaas xoogaa dib noo dhigeen, laakiin hadda ayamaan u dambeeyo suuqii dhammaan way isla fureen maasha allah. Anagina maalmihii hore cabsi aad u weynaa jiray xoogaa wadankii dagaal dhacay iyo hooyad iska dhacay, laakiin hadda boqolkiiba kun aad u fiican yahay wax dagaal qallaas qofba imaanayo asagoo umurka hayso ama asagoo dhahay dabadaa xataa ma jirto ilaa habeenkii 8 saac waa shaqeynaa ilaa habeenkii 8 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac marba sii. Maanta iidii hore iidan mid lamida ma aha, farxad aan soo koobi karna ma aha. Makaste maanta waxaan joognaa moolkii oon shoppingka aan ka gadanaynaa dharkii, makaste shoppingnada aan ka gadanaynaa, farxadna soo koobi kara ma aha. Si kastaba ha noqotee, iyada oo maalin qura ay ka dhiman tahay dabaaldega ciidul fidriga ayaa dunida oo dhan dadka muslimiinta waxay isku diyaarinayaan damaashaadka maalmaha ciida ee foodo inagu soo hayso. Mure Maxamed Nuur, Goobjoog, Muqdisho.